duurnimadii maanta qof shacab ah ayaa halkan lagu dilay inta qofkaasi aan la dilin ka hor waxa dhacday isaasayn dhexmartay ciidamada amniga ee ku sugan isgoyska Tarbuunka iyo sidoo kale ruux la sheegay in uu watay hub markii isaasaynta ay soo dhamaatay oo ciidamada ay qorigii ka qaateen ninkii hubaysnaa waxa ay rideen xabad sida loo sheegay kadibna xabadaasi waxa ay ku dhacday nin shacab ah oo ku sugnaa halkan aan ku suganahay mid kamid ah dadkii ka ag dhawaa goobta oo diiday in muuqaalkiisa aan isticmaalo ayaa inaga warbixiyay wixii halkan ka dhacay nabad ilaalinta ayaa qoriga dhigdeen kadib qoriga dhig markii uu diiday meeshii nimankan xabaday ku rideen oo nabad ilaalinta ninkan xabaday u riday geerish meesha ku yaal degmada Tarbuunka oo dhex galay oo wax cararay geerish ka daba galeen qoriga ka dhigeen qoriga ka dhigeen ku tunteen ayuu dilay jir garaacayo dadku ku carro ku horsamay أي حبذا كوسوردين حبذا كوسوردين هل ويلو شعبه كلهم تي أنت أصلاً قصارك جت بس والكسويل يبيت كودا ما فتح بدوغنا أوكي أن واحد كور أنت أن عنق مركي والدلي أن حكومري وعمري قرش هدي سا منك اللي قلت منها ولا في سنة يدك في سنة وكملها هاي منك وحكوت منها يو عندما أنا أنت كون بوليس ملتارك يا حبذا سوردي أو دفك كل عيريان ربين حبذا أصلاً كودا يا خش عملي waxay aad saacada markay aad adii 6 saac iyo bar 6 saac iyo la tamalaas camalay isaga qofka muxuu ahaa badays meesha qalmeeqa loo qeex waa da sodon jir sodon saddex sano sodon sano camal soo jiray waa in caruur loo darbuun degan meesha lagu dilna waa guriisa hadiisa waa gatay ana marka goobta sidee noqotay goobteeda samxad iyo banaanbax iyo waxa ka socda buuq oo dadweynaha isku soo baxeen hadda waxa ay imaadeen ciidamada booliska taliya salka degmada hadan هذا حاول جدنا إنه ضد القيام كملا هلا وكجرو ضد كم حسم يعني. وبنبحث كجرو بنبحث كجرنا وولوا السعداء هذا نتلي سلقي يوحي بارست والله وذا ميت كل مشوا يلا يوحي كسب حانو أركنا. هذا والله. جوابتنا كوسجنا هاي أجر كإزجوز كتربونك ومال أدو بقبضات أدو فربضايا السوقي مد وضدي أيال الحري أن تاير أيال الجبي عندما أمانك الدولة وأي مدن ميت كي أيال إن عكلا يلا. dadku way diidaayeen in meedka la qaado ilaa laga soo qabto askarigii xabadda ku dhiftay qofka shacabka ee lagu dilay agarka isgoyska Tarbuunka ee magaalada Muqdisho xaaladuna waa mid wali kacsan Zakariya Ahmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho بدي